Mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa yeeshay kala fadhigii saddexaad fadhigiisu toddobaad, taasoo ajantihiisu ahaa ka doodista xeerka miisaaniyadda ku celiska ah. Waxaana kulanka soo xaadiray ku dhawaa 49 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland. Ujeedka loogu soo celiyay xeerka miisaaniyadda ayaa ah in lagu soo daro wasaarad cusub ee dhammaan lagu soo kordhiyey wasaaradda xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo lagu ansixiyey xeerka miisaaniyadda Jubbaland. Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jubbaland, ayaa ka warbixiyey sababta xeerkan loogu soo celiyey baarlamaanka maamulkaasi Jubbaland. Isbeddelka ku yimid oo aad halkan ka dareemi doontaan waa ilaa 4 qaybood. Waxaana doonayaa inaan aad u bidaamiyo in xeerkani uu ka duulayo xeerkii koowaad ee baarlamaanka uu ansixiyey oo nambar kowga ahaa. Waxa aad isku bedelay waxa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la bedelo. Sida uu qabo xeerka ama sharciga maaraynta maaliyadda ee Jubbaland ama PFM-ka loo yaqaano, wasaaraddu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu bedelo 19% xeerkii hore ee la baasmareeyey oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta, balse maadaama madaxyo ka badan 19% ama isbeddel ka badan 19% uu saameynayo, waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo. 4 wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyey halkan oo aad dareemi doontaan. Wasaarada hore u jiray ayaa magacoodina bedelmay, waaxyo kaleetana lagu soo kordhiyey. Hadda masalan, wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Waagii hore waxay raacsanayd dastuurka. Intaasoo madax oo la soo wareejiyey wuxuu aad isbeddel ugu sameynay awoodda wasiirka ama wasaaradda maaliyadda ay u leedahay in ay madaxyadaasi wareejiso. Waxaa soo korodhay oo lagu soo biiriyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Hore umaysan jirin, waxay ahayd maamulkii meesha ayuu ka baxay, wasaarad ayay hoos imaaday. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iyadana soo korodhay oo airport-kii iyo la wareegtay. Intaba marka la isu keeno, waxay maaragtay ka badanaysaa 19% awoodda wasaaradda ay lahayd ama wasiirku uu lahaa in isbeddel aan ku sameyno madaxyada xeerkii hore lagu qoondeeyey. Xeerka miisaaniyadda ku celiska ah ee Jubbaland ayaa waxaa codeeyey 48 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan mana jirto wax diidma ah, sida ay warbaahinta u sheegtay gudoomiyaha guddiga habdhowrka golaha wakiilada Jubbaland xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye. Waxaa maanta kalfadhiga saddexaad, fadhigii toddobaad, taariikhda 22/8/2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku celiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu ansixiyey koramka oo dhammaa 49, hal nin waa ka aamusay, 48-na way ansixisay. Sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday, ansax ku tahay. Sarawadan warbaahinta CTE.